laba masalo muhiim ah oo xadiisan ku tacalluqda jamaacatu almasjid, jamaacatu almasjidna laga rabo inay maskaxda iimaanka ku hayaan aan baraarujin. Haddii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi midkiin hadduu goob iyo meel asagu astaysto uu fadhiisto kadibna uu ka danaysto intuu usoo noqonayo lagama fadhiisan karo, uu yidhi waxaan meesha ku jirin adoo gurigaada iska jooga inaad salli soo dhiibato, sajaayad soo dhiibato, safka hore dhigato, hadhowna masaajidkoo buuxa oo lagaa soo hormaray intaad soo dhex qaado ood soo tatallaabsato safka hore aad buuxiso oo salligii saaka lagu dhigayo barqinkii, wiilkaada usoo dhiibataa, saaxiibkaa usoo dhiibataa, shaqaalaha masaajidka usoo dhiibataa, kala qaad malaha. Marba adoon imanin haddaad salli soo dhiibato ama cumamad soo dhiibato ama caagad biya ama rixle ama telefoon aad meesha ku ceshanayso boos cushis ah ood sii dhigata meeshood kadibna timaado, arrintaa culimmu waxay isku waafaqeen inay xaaraan tahay kabiira meel kabaayir. Waa biittifaaqi almuslimiin, waa xaaraan ma bannaano. Masjid baynu ka hadlaynaa, masjidku muslimiintoo dhan baa iska leh, mitir walba iyo taako walba oo masaajidka ku taalla waa mushtarak, waa la wadaagaa, waa shuraako ummaddu ka dhexeeya, nin gooni ula ma jiro. Markaad adigu gurigaada ka soo dhiibatay salli iyo cumaamad iyo caagad ka soo dhiibatay, laba saac kadibna aad timid meeshii aad xidhatay, waxaa kaaga xaq badan oo kaale dadkii kaa soo hormaray masaajidka ku soo kallahay eed meesha ka ceshatay, falka aad samaysay ee boos ceshiga adoon imanin inuu xaaraan yahay waa masale. Maxaan yidhi culimmadu muslimiintu isku ijmacay inay xaaraan tahay, dembi aan hortaa la gelin baad maalinka gelaysa adoo leh jamaacada buuxi, safkooda buuxi, masaajidkan lagaa hormarin, caama waxaasaa baabiciya. Cilmiga barta marka laydin leeyahay howlahaasaa idin dhuumanhay, salaad jacayl iyo safaro jacayl maxaad ka qaaday? Dembi aan wadaadkan gadaal ka yimaado weligiibu soo ku dhacay inaad ku dhacdo. Qodobka waa masal. Masalada labaad, salliga aad soo dhiibatay iyo cumamadda iyo meeshii aad telefoonka ku boos ceshatay markaad timaado, salaadda aad ku tukutay ma asixi mise asixi mayso? Muran baa ka taagan. Miyaad fahantay warkaas? Salliga aad ku boos ceshatay waa timid salaad sunnaa jumcadii cishihii maqribkii baad ku dhufatay, inay asaxayso salaadda iyo inay baatilo tahay balcan baa curi hal bacaad lagu lisay iyo xoog doofaar lagu eriyey iyo muruq dhaanta lagu tumay inay tahay, muran baa ka taagan. Wadaadda salaadda ma asixin bay leeyihin, oo maxaa jiraa la yidhi waa cunoo badan weliba inay jumhuurta yihiin baaba la sheegaa. Waxay leeyihiin waa salaad lagu tukaday meel la booliyadoo la dhacay wey. Warka miyaad fahantay? Guryihii Soomaali kala taabsan jirtay iyo boosaska la kala dhici jiray iyo geeli la kala booliyan jiro kala weeyey leeyihin culimmadaas. Guri aad ninkii lahaa ka barakicisood aa ka kaga saartay, salaad ma ku asaxaysaa? Kasalaati fi daar almaqsuuba fi buqcatin maqsuuba. Wadaadda salaadda way asaxaysaa? Ninku waa dembiile, waa mujrim, waa booliyade, xaaraan cuno weeye, laakiin waajibkii salaaddii way ka dhacdo, way ka asaxday. Wadaadda ku dooday niman waxay ku doodayaan mujrim kabiire ku jira weeye, wax ka asaxay ma jiro, wixiisuba waa bilaash. Cilmi darro waxay ku geysay Soomaalida meesha baashu ka degtay. Masalada saddexaad, salliga uu ninku soo qaatay uu sii dhigtay asaga uu eeday, adigu markaa timaado kuma tukan kartid. Adiga soo hormaray masaa'ilka fiqhiga si fiican dhaw kala qaada, asaga maxaan idhi salli ma dhiiban karo, mana sii boos qabsan karo aduusa isagu imanin. Hadduu ku tukadana salaadiisii muran xooggan ayaa ka taagan, ma asaxaysaa mise ma asaxayso? Laakiin adoo hawsha og yaa dhigta salliga hebel, miyuu yimid maya, anaa ku tukanaya xaaraan waay, kuma tukan karta salliga, laanno salliga anaa iskale milkiga igu weeye, anoon idminna cid kuma tukan karta. Halka waad fahantay soo ma?
maxaan samayn saliga waan iska tuuri karaa tan xagga lugta ugu tuuro yaan barti ku tukanaya juuq hadduu dhahana feer baan ku daldalahaya maxay dan la tahay he dadkaa laynina dadkaa laynina intaa waaqaftare waxa weeye salligaasi kuma tukan kartid laakiin waa iska qaadi xaggaad iskaga durjin salligaada yaa qaada anaa qaada oo maxaad u qaaday waan kaa soo hormaray oo salli baan soo dhiibtay waad eedaadleen salliga soo dhiibatay adaaba eedayba salliga kuma tukanaysidee goobtaad ku tukan salligana waad iska tuuraysa xaggaad iskaga qaadi masaailka miyaad faantiin masaailkaasi ay axaadiistu ka hadlayaan aad alla iskaga ilaali وعن أبي عبد الله سلمان الفارسي مسألة قصاب سن متكين هدو ميل قبصدو كدبنا وكبح وكد وصول الله بتأسقا أم منان لهن يعني لغتا بنين ووقت غير بان لو جدا عرفقا يا ما أتري أدار دكتي ويكد دوان تايم دا يدا تاسي تيهور ويدان تا لكن لابتر كدو مرم باكتا يا يا afaaraha khaaska aanu geli mahay wuxuu rabaa inuu wadaadii masaajidka ugu diro Soomaali curfiga loo celinaya masalada ayada ah culimadu waxay leeyihiin haddaad intaad meel fadhiisata saaka iskaga tagto ood maanta oo iska maqnaato casar ka timaado cindiga ma cigtid waxaa laga hadlayaa dan yar oo daqiiqad laba daqiiqo shan daqiiqa oo la odhan karo heeba baa ka maqanay u kaadiya laakiin barqin baan salli iska dhiganhaya ragcateen baan ku tukaday casarkii ilaa lama aqmari karo dadku maday ku xirxidhan yihiin hawsha dhowe qariibka laga hadlayo curfigan loo celinaya curfigan loo celinaya wixii aan dayacaad ahayn inbaa lagugu qadarin wixii loo arkay inaad meesha buscishu iska tahay laakiin aad suuqaada iyo sarifka iska aaday saliga waa laga tuurahaya curfiga marka loola laabanayo hawsha ayada ah wadaaddu waxay ka soo reebaan fuqahadu haddii macalin oo kale ama wadaad sheekh oo kale goob goono masaajidka uu wax kaga ku akhriyo meel yar duca jirto cashra ku bixiyo ummada quraanka ku baro farta ku baro muslimiinta wax ugu qabto meeshaasi marka in lagu ixtiraamo mudan yahay haddii la isku yimaado asagaa ku mudan fuqad intaasi ka soo reebaan dayilkeedana ma fahmin aniga soo reebkaasi ma fahmin goobta aad waa dadku wax ku baraysa lagaaga soo hormaro ninka kaaga soo hormaray iyo ummada wax ugu akhriyo quraanka ninkaas waa ku bixin oo cashirka ninka ku siiri dhaqanka ayaa xadiidu tilmaamayaan saxaabaduna way lahaayeen way ka hadli sayidina cali iyo cumar waxaa ka sugan suuqa muslimiinta ay dhexmari jireen meelaha aan dhisnayn ee bannaanka ah ee bagaashka lagu iibiyo waratada waxaan u dhihi jiray haddana maxaa la yidhaahdaa hawkara ya misley waratadaasi bannaanka siman wax dhigata nin walba saaka markuu soo kalaho meeshu alaabta daadsaday ayuu leeyahay ummadana ka xiga ilaa la gaadho gobolku ka dhacaayo berri marka la soo kalo ninku soo hormaraa iska leh sayidina cali iyo cumar sidaasi oran jireen hadday arkaan suuqi muslimiinta bannaana ee la waran jiray in ruux uu geeda ka taagay ama dhoobo ka taagay suubos way ka duman jireen dhulkay la simi jireen ciidan bay hawsha u diyaar gareeyeen beri arurtu waad soo kalihin meel bad alaabti ku waratay waa laga dheelmaday haddana beri baad soo noqon geeska kalead ku warani meesha shalayaa kaga soo hormaray geedi baa ku habsaday haddana tiish maanta jaamaca baa ku habsan kaa soo hormaray sidii loo soo kala hormaro wey xilliga aad dhigatay ilaa gobolku ka dhacahayo yaad ummadda ka xigtaa waa meelaha bannaanee muslimiinta u dhexeeya suuqa wax lagu wadhay alaabtii miiska lagu daadsadaa lama dhisi karo miis kuma xidhan kartid waa aday muslimiinta ka dhexeeya bay faantan waxaan ka hadlayo birtaad ka tagta waan jabinaynaa la soo kalac bacdaada iyo xaaladaada daadso wixii rabbi kaa siiyey maalinka arag gobolka hadduu dhici waagu baryo ninku usoo hormara ayaa u xaqnimo badan sayidina cali wuxuu jiray aswaaqul muslimiina ka musallahum faman sabaqa ilaa shayin fahuwa xaqu bihi ila alleyl ila alleyl suuqa muslimiinta wuxuu la mid yahay masaajidda muslimiinta nin walba meesha u soo hormara asagaa mudan suuqa ilaa gobolku ka dhacaayo sidina cumar uu baabi'in jiray baa suuqa cartaad dugaha
waxaanu ka hadlaynaa meelaha muslimiinta ka dhaxeeye suuq uu nin leeyahay oo dadka uu ka kiraysto kama hadlahayo weligiinba waxbaad lixisaane ma ogtahay waa dhowdba waxaan ka hadlay dhul masjid loogu talagalay he inaan la saari karin dana khaas iyo falaad aan la saari karin dhul uu masjid leeyahay markaas waxaad ku fasirtee guri nin uu leeyahay oo u dhistay falaad ka mid oo masaajid ka dhigay buwaad ka hadlay baa tiraahday dadbaad u kiciseen ninka isoo wacahay waraadu kaaba hadlay waxaan ka hadlay dhul masjid leeyahay dhul masjid leeyahay in asaga loo dhisa mooyeen he degan lama saari karo masaajidka iskale ilaa cirka toddobaad hawada asagaa iskale masaajid unbaa laga dhigi karaa iyo wixii asaga uu dan ahee marka waxbarashadiisii iyo hawlihiisii ah markii la doono lagu tukan karo jumcado kale markii ciidu yimaada intii laska kala tuuro waxa yaala lagu tukan karo oo muslimiintu ay leeyihiin laakiin degan la degahayo oo lagu dana gudanhayo iyo caruur degayso iyo haween iyo dumar rag degahayaan oo hawlihii la qabsan jiray guri lagu qabsanayo mamnuuc laakiin guri anigu aan dhisoon anigu leeyahay masaajid shuqul ku lahay ummad badanna degantahay baan unit waxaan u gooyey mawlac masaajid ku tukada waa okay khayr allah inay soo yeela hasku qmiti la isku ma qasay soomaali qaska hal la joojiyo hadii maan isfaan hadda inta caaw inta qadan waxa oranaysaan wadadku wuxuu yiri suuq oo dhan waa ka kacooday bulwooy warka aad iskaga ilaaliyay.